xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hirgelisay deegaanka dhuur madare dhaambiyood ballaadhan, waxaana ka soo qayb galay munaasabaddii lagu furayay dhaambiyoodkani mas-uuliyiinta gobolkaasi Sanaag iyo maamulka degmada Caragaabo. dhaambiyoodkani ayaa qaadayay biyo xadigoodu dhan yahay 15 kun oo mitir, iyadoona ka faa'iideysan doonaan dadka deegaanadaasi. Warreyna waxaa halkaas ka hadlay Cumar Cabdi Qareen oo ku hadlaya afka shirkadda Rugsan ee qoday ceel biyoodkani iyo Chief Aaqil Caynaashe iyo waxgarad kale oo ka tirsan deegaankaasi oo soo dhaweeyey dhaambiyoodkani, ugana mahad celiyay cid kastoo hirgelisay. Dhaambiyoodkani cabirkiisu waa 100 mitir iyo 50 mitir, biyuhu qaadi doona waa 15 kun oo mitir kuyub. Waxa kaloo mashruucan barbar socday taangigii biyoodkii oo isaguna qaadi doona 250 foosto ama 50 mitir kuyuba, kiyaastihii labadii dar qolkii waashmaanka. Wuxuu runtii mashruucaad u ballaadhan, runtiina mashruucu wuxuu soo bilaabmay sanadkii hore waqtigii loogu talagalay aanu ku dhammayn haddaan nahay shirkadda Rugsan. Waxaanu sidoo kale mahadcelinaynaa dhammaan ciddii ka shaqaysay inuu mashruucani hirgalo. Dhaamka weelaashanaynaa, wuuna hagaagsan yahay, wuuna noo wanaagsan yahay. Ilaah baan u mahadcelinayaa iyo wixii noo keenayba. Dhaambiyoodka laga sameeyey dhuur madare ee wadciga maanta la sheegay inay ugu weyn yahay dhaambiyoodkani aagga kan soonaha kan aynu maanta joogno, waxaan leenahay inaad ku faraxdeegtaan dhallinyaroy ama waayeelow deegaanka, inaad ka faa'iidaysataan. Hay-addii soo bixisay iyo shirkaddii dhistay iyo maamulkii gacanta ku hayayba ilaahay waa ka abaalmariyaba ugu ducaynayna. Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Sanaag, mayorka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo bare saabkii hore gobolkaasi Sanaag, haddana bare saabka gobolkaasi Awdal Maxamed Axmed Caali Tiimbaro, dadka deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan dhaambiyoodkaasi. Bulshada ku nool waxaan leeyahay wax weyn baa waxgaradkii magaaladu qabteen. Arrintaa waxaan uga mahadcelinaynaa hay-addii dhistay iyo guddoomiyaha duqa magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaan leenahay alla jakasallaa khayr, ilaahay wax badan baa qabateen oo aad deegaankii noo qabateen. Waa mustaqbal fiican, jiilka soo socda iyo kaada joogaba waa meel anfacaysa. Labaadka waxaan mahadnalaan u jeedinayaa ciddii hawshan fulisay ee nagala shaqaysay iyo adduunyadan halka gashay oo aad u fara badan u quudhayba. Waanu mahadnaqaya shirkadda hawshan fulisay oo dhallinyaro ahayd. Waanu islahayn talow ma dhammaynayaan, mase waa ku faylgaroobaya. Iyagana mahad ballaaran baan ujeedinaya. Waxaan mahad ballaaran ujeedinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag maanta inala jooga Maxamed Axmed Caalin, oo la-aantii aanu suuro galeen halka kan in hawshan laga fuliyo, ku dadaalay arrintaas inay suuro gasho. Ray wax badanoo qabsoomayna waa jiraan, wax badanoo beebleynka ku soo jiray oo soo socdana waa filaynay. Kuwaas soo noqon doona Allahu yaclam, laakiin Ilaahay noo fududeeyo. Mar walba inaad niyadda nagu hayso, annaguna aan niyadda kugu hayno. Waxaanu dul taagannahay dhaamkii dhuur madare oo maalintii u horreysay inaanu taagnayn oo halkaa aad boorka ka kacaya yaabisay. Maantana Ilaahay sida wuxuu badbedelaad ka dareemayso inaanu nimcada intaa leeg dul taagannahay. Waa juhdi iyo hawla geliyey bay ku timi. Waxaan idiin saxayaa, hortu hay-ad fulisay ma jirto bahalkan. Waa gacanta xukuumadda, lacagta xukuumadda ahay, wasaaradda awqaafta ayaa mas-uul ka ahayd kharashka inay bixiso oo ay geliso kharashka intaa leeg halkaa. Ee haadi noo samayso oo nagu caawiso dabadeed ma jirto. Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixa Cabdi, gacanteedii xagga biyaha ayna soo gaadhay gobolka Sanaag tii ugu ballaarnayd bay ahayd. Ismaan Axmed Ismaan Sabti PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.